ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xiran jannada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebook-ka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ka. Warbaahinta Islaamku waxa u dabaal degaysa bishan 200,000 oo follow, kuwaas oo ku xiran page-ka Facebook-ka warbaahinta nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado siifidinta dacwada Islaamka. Hammigayguna waa inaan dacwada Islaamka waqti iyo maal aanu gelino warbaahinta nolosha Islaamka.